saraakiisha ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka wadani ayaa kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid a safiirada midowda yurub iyo swiden, waxaana war-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga mucaaradka wadani oo ku aadanaa kulamadaasi kala duwan ee ay la yeesheen safiirada, akhriyey xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka wadani maxamuud aadan galaal. waxaan maanta idiin akhriyayaa war-saxaafadeedka iminka ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee wadani. wuxuu war-saxaafadeedku odhanayaa, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxa madaxweyne ee xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa ambaasador Maxamed Cali iyo saraakiil sare oo xisbiga ka tirsan ayaa maanta iyo shalayba kulamo la yeeshay wafdi ay hogaaminaysay ambaasador Tina Intelman oo ay wehelinayeen safiirka dalka Sweden u fadhiya Kenya Per Lindgren iyo Marian Grovel oo alla taliyaha siyaasadda ee xafiiska midowda Yurub. ugu horreyn xisbiga wadani ayaa soo dhaweeyey wafdiga midowda Yurub uguna mahadnaqay booqashada iyo saaxiibtinimada soo jireenka ah ee u dhaxaysa midowda Yurub iyo Somaliland. mahadnaq kadib, dhankooda midowda Yurub ayaa walwal iyo walaac ka muujiyey khilaafka siyaasadeed ee dhex yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta qaranka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. kadib wadahadallo qoto dheer, wafdida midowda Yurub waxay soo jeedisay in khilaafka asxaabta qaranka iyo xukuumadda dhexdhexaadin iyo wadahadal lagu xalliyo. xisbiga wadani wuxuu safiirada u caddeeyey mowqifka xisbiga oo ah inaanay jirin ama jiri karin doorasho ka soo horreysa ta madaxtooyada ee 13 November iyo in xukuumadda Komishanka Qaranka faragelinta iyo cadaadiska ka dayso si ay waajibaadkooda sharci u gutaan, inay lagama maarmaan tahay xubnaha iska casilay in la soo buuxiyo oo si dhaqso ah loo bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha. ugu dambayn wuxuu xisbigu sheegay aragtida uu ka qabo sida khilaafka loo xallili karo. wuxuu shirkaasi ku dhammaaday jawi wanaagsan iyo is-afgarad. wabillaahi tawfiiq. Maxamed Axmed Cabdilaahi Maxamed Xudeyfi, Telefishinka CBA, Hargeysa.